waxay soo bandhigayaan dhaqan beereedka dadka jareerta ee degan deegaanada Buufa iyo Janaale, waxaana ay ku soo bandhigayaan hab suugaanaysan iyada oo la tumaya durbaan, laguna soo bandhigay goobta agabkii beeraha oo idil. Haweeney ayaa soo dhaqaaqday oo waxay hadda beeraysaa galley, waxaana ay ku daadinaysaa beerta. Odaygii fali lahaana yaambadiisa ayaa garabka u suran, oo dabcan waxa uu bilaabay falidii beerta. Waxaa loo dhididin lama dheefsadee, dhididka ayuu iska daadinayaa. Suuragal ma aha yaambada la'aanteed in la cuno wixii la tacbay. Beeraha waxaa aad u dhiba shimbiro, waxaana ay u baahan yihiin ilaalin iyo baacin. Dabcan shimbirihii ayuu hadda baacinayaa, ushii sii yarayd ayuuna haatinayaa. Haweenaydiisa ayaa soo xambaarsatay maroogsin si ay ugu qaado galleydii ay tacbadeen. Beerta ayayna dhex mushaaxayaan iyada iyo isaga oo si wada jira u soconaya. Farxad ayay la damaashaadayaan, waxaana beerta ay ka tagayaan hadba dhan. Shafaalkii ayuu bilaabay, yacni galleydii ayuu shafayaa. Haweeneydii galleydii la shafay waa ay soo qaaday, waxaana ay doonaysaa inay ku shubto mooyaha si ay u tunto. Walle kaliya mooyo, haweeneydii taqaan unbaa taqaan. Galleydii ayay soo qaaday, waxaana ay ka daadinaysaa maroogsinta, waxaana ay ku shubaysaa mooyihii. Isna xabadiisa mooska ayuu sii cunayaa oo uu ku nasanayaa. Galleytumowgii ayay bilowday dabcan iyadoo ku raaxaysanaysa, isna mooskiisa ayuu cunayaa. Haddii la tumo maxaan sugnaa? Waa in la haadiyaa, oo waxay ku shubanaysaa masaftii. Masafta ayay ku haadinaysaa galleydii ay tuntay si looga dhigo soor. Dabcan cunis unbaana u dhiman haddii la kariyo. Reerka waxay ku wada joogaan inay si wada jira u wada shaqeeyaan. Isaga waxa uu sii diyaarinayaa dabka, iyana waxay haatinaysaa soorta. In yar dabadeedna waxaa karsami doonta soorta. Dherigii ayuu u saaray burjikada, waxaana dheriga uu ka mid yahay dhaqanka soo jireenka ahaa ee dadka jareerta ayan weli lumin badankood, inkastoo qaybtood ay dugsuud isticmaalaan. Waxay soo qaadatay ayiinkii, soorta ayayna ku shubaysaa dheriga, kadibna waa ay ku walaaqaysaa, yacni waa ay walaanjinaysaa. Si ay soorta u adkaato, odayga guriga waxa uu ku sii shubayaa budadii. Haweenayduna dhadhamin ayay bilowday si loo hubiyo cusbada. Orod ayuu booday, waxaana uu damaashaadayaa galleydii ay haweenaydiisa beertay, isna uu falay, marna shafay, marna shimbirta ka ilaaliyey,
oo iyana ay tuuntay dabadeedna haadisay isla markaasina ay karisay dabcan xunis un baahday. Waa ay guraysaa hadda? Dadka cuna soorta ayaa yaqaan, dhidid badan ayay leedahay. Funaanada ayuuna u dhigtay soorta si uu si wanaagsan ugu calaaliyo. Ogow, mana dhibta xataa dadkaan ilkaha lahayn oo carabka iyo ciradka haddii la tuso dhuunta waa loo diri karaa. Caanaha waa lagu cunaa, maraqa iyo hilibkana waa lagu cunaa, balse caanihii ayay u diyaarisay oo loodii guriga joogtay ay ka soo listay. Soortii ayay la dhaqaaqday si ay xaajigeeda ugu weyso una wada cunaan iyaga oo wada jira. Waxa uu ka dhararayaa inta aan loo dhigin soorta, dhadhankeeda ayuuna og yahay. Odayga ayay u babinaysaa, isna soortii ayuu cunayaa. Haweenay kasta lagama hele, waa mid raalliyada. Kani waa mid ka mid a dhaqamada soo jireenka ah oo ay leeyihiin dadka jareerta, waxaana inta badan uu ka jiraa dhulka ay degaan oo ku teedsan webiyada Shabeelle iyo Juba. Waana dad badankooda ah beeraley iyo xoolo dhaqato, inkastoo ayan ku badnayn dhaqashada xoolaha. Cabdishukur Shaashaa, warbaahinta City.